ballaadhan oo isugu yimaadeen mas'uuliyiinta hay'adda horumarinta wadooyinka Sarda oo soo qabqabisay hay'adda Amud Foundation ayaa lagu qabtay maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdala. Munaasabadani ayaa waxaa shahaado sharaf lagu gudoonsiinayay hay'adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salale ee Sarda, taas oo ku hawlan dhismaha horumarineed ee wadooyinka gobolkani. Hada sharaftani ayaa waxaa gudoonsiisay hay'adda Amud Foundation oo ka qayb qaadata dhinacyada kala duwan arrimaha bulshada. Kulankani oo ahaa mid ay mas-uuliyiinaad u tiro badani ka soo xaadireen ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Cabdiwahaabna Maxamed oo ah mas-uul ka socday Amud Foundation iyo Master Cigaal. Labadooduba waxa ay ku dheeraadeen hay'adda horumarinta wadooyinka ee Sarda oo aqoonsadeen hay'adda ugu waxqabad wanaagsan dhinaca wadooyinka. Macnaheedu yahay in aan abaalgud annagoo ah Amud Foundation aan ku siino abaalgudka Amud Foundation ay bixiso sanad walba mar ay bixiso. Baan waxaan ugu talagalay waxoogaa way soo daaday sanadkii 2013 inaan siino ururka Sarda. Marka dadan macnaheedu saas u ahaa ama only maaha reer Boorame, only reer Awdal maaha, ee dadkii usoo soconayay uu imanayay magaaladan Boorame. Waxaana isku xidheen, waxayna ka turjumaysaa dhaqaalaha iyo horumarka, waxaa ka turjumaysaa wadadani ay ka turjumaysaa. Aad baan ugu mahadsantiin adaadkii iyo guddoomiyaha iyo boorka. Waxaana sidaa sharaf u tahay oolso ay u tahay sharaf dadka reer Booramena ka turjumaysa waxaad qabsan kartiin. Inagu inay waxqabsata maahane, dadkiibaa inagu dayanay. Maanta Somaliland iyo Soomaaliya iyo geeska Africa wax walba waxay leedahay reer Boorama qabsana anaguna waan qabsana. Markaas sharaf bay nii tahay. Kale waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Amuud Professor Saleban Axmed Guuleed, guddoomiyaha hay'adda horumarinta wadooyinka ee Sarda Cabdilaahi Xaaji Ciise, waxayna sheegeen marka labadan hay'adoodii hadda imikaan Sarda iyo Amuud Foundation ba waa ay kuwa dheereeyay ku jiraan. Amuud Foundation hay'adda ura ee strategic partner la ah gobolka, ama waxbarasha ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama wadooyin ha noqoto, ee qolyihii dibaddeena ka haray intaan ogahay. Waa jira shaksiyaad waxayna soo taray, laakiin hay'ad walba baxday taa. Oo marba qaabna Soomaalida kalaba ka dibaala dheer. Horta Amuud Foundation dadkii qaaday siiyey ugu horreeyay ka mid ahayd, maantana awareness bay noogu daray. Yacni waa labo arrimood. Awareness-kana wuxuu ka tusimayaa siday noo daraynaya insha allahu tacaala. Waxay noo noqonaysaa anaga dhiirigelin xooga, waxay spiirkayga kordhinaysaa si aan xoog u shaqayno. Ilaahay fadligii weeyaan inaan iskugu nimaadnoon mashaariic wanaagsan oo waxwada qabsi iyo iskaashi iyo gargaar. Amuud Foundation runtii waa dadkaan ku faano. Amuud Foundation waa loo gehay maanta Soomaali, yacni martabaday ka magac Soomaaliyeed bay martabo sare ka gaaray. Kastaba haatee, hay'adda horumarinta wadooyinka ee Sarda ayaa waxay ku guuleysatay dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Bila, taasoo qayb kala qaadatay dowladda Somaliland. Waxayna mas-uuliyiinta Sarda sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Lawya Ado ee madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay. Waxayna dhammaanba ugu baaqeen dadka ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inay ka qayb qaataan horumarka dhinaca wadada. Suad Chama, Somali Channel, magaalada Boorame.